وزيرك وزارد عرمها جدها جمريد سومالان علي محمد ورعدي ayaa tan iyo intii xilka loo magacaabay safarkiisii ugu horeeyay waxa uu ku yimid magaalada Berbera waxaanu saaka ugu horeen booqday saldhigada ciidanka ilaalada xeebaha iyo waliba rugaha booliska ee magaalada Berbera isagoo halkaasii salaan sharaf iyo kaga qaatay ciidamada ama cutubyo kala duwan oo ciidankaasi ka tirsan iyo halkaasii ay warbixin ka siiyeen jalanka guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland iyo waliba talyeer ku xigeenka booliska ee Soomaaliland wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa sidoo kale safarkiisa ay ku heliinayeen wasiir ku xigeenka dhinaca amniga Cabdullaahi Bakar waxa kale oo ay saaka soo booqdeen degada weyn ee magaalada Berbera oo ay ka socoto kordhinta ama balaarinta barxadda degada halkaasi oo shaqada ka socota ay tahay mid badda la buuxinayo si loo helo dhul bannaan oo barxadda oo degadu ay isticmaasho iyadoo halkaasi uu warbixin ku siiyay maryaha guud ee degadaha Soomaaliland injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xurxur dabcan waxa sidoo kale uu kormeer ku tigay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland iyo waftiga uu hoggaaminayaa dowladda hoose ee magaalada Berbera halkaasi oo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin uu warbixino dhinacyo badan ah ka siiyay wasiirka waxyaabaha uu qabsoomay intii ay xilka ay hayeen sida xarumo dabdamis hoosu ballaadhan oo laga shaqeeyo baabuurta iyo waliba dhismayaal casri ah oo halkaasi ay ku soo kordhiyeen ugu dambeyna wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Cali Maxamuud Warcade waxa uu dhagax dhigay waddo gaadhaysa 3 kilometir iyo badh waddadaasi oo ah waddada biijka Batalaale ama dhinaca dalxiiska ee Batalaale marta waddadan waa waddo halbowle ah qof kastoo la jecel yahay ama cid kastoo madax inoo timaado waxaanu geynaa biijka biijkana ma laha waddo waddadan waxa weeyaan wasiir 3 kilometir ilaa 400 mitir kaasi ka bilaabmayaan waxa ku dhamaanayaan dhulkii Batalaale 200 mitir bay hore u dhaafayaan biijka saan ugu talagalnay laba kilomitir waxaa bixinaysa sanadka qorshaha 2013-ka ayaynu ugu jirtaa mashaariicda TBLT-ga halka kilomitir ilaa 400 mitirna dowladda hoose ee Berbera maal gelinaysa waddadan waa waddo halbowle ah qof kastoo la jecel yahay ama cid kastoo madax inoo timaado waxaanu geynaa biijka inaanu noqono gobolkii ugu horreeyey ee booqasho u timaado intii lagu magacaabay aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay qadbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa waxaan kale kugu soo dhaweynaynaa dowladda hoose hadday noqoto haddii dekedda noqoto hadday maamulada kale gobolka ee ka jira ay tahay intaba horumarka ay sameynayaan waxaan halka runtii uga mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo degmada hadday tahay maayarka waxaan kale u mahadnaqayaa maareeyaha dekedda waxaan u mahadnaqayaa deegaanka muxuu ahay gobolka runtii Berbera iminka waa aad baan usoo dhex maray waxaan ku arkay horumar ballaaran khaas ahaan dhinaca wadooyinka haddaba wasiirka waxaa saaka si ballaaran ugu soo dhaweeyey magaalada Berbera barasaabka gobolka saaxil duqa magaalada Berbera maryaha guud ee degadaha Soomaaliland xogayaha dowladda hoose iyo waliba isuduwayaasha wasaaradaha qaarkood waa Yasiin Jaamacali.